saraakiilka socda taliska ciidanka dabdamiska Soomaaliland oo soo gaaray magaalada Ciirgaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka garoonka Daala Stadium ee magaaladaasi tartan imtixaan ugu qabtay ku dhawaad 200 oo dhalinyaro ah kuwaas oo u tartamaya 25 xubnood oo noqon doona ciidanka dabdamiska ee gobolka Sanaag waxana goobtii lagu kala saarayay dhalinyaradaasi goob joog ka ah masuuliyinka socda maamulka gobolka iyo degmada Ciirgaab oo saraakiisha ciidanka booliska agaasimaha guud ee ciidanka dabdamiska Soomaaliland iyo xubno weheliinaya iyo waliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ciirgaab iyo dadweyne kale oo daawanayay dhalinyaradaasi la kala saarayay ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay qaabka uu noqonayo imtixaanka lagu kala saarayo dhalinyaradaasi Cabdiqaadir Cumar Haashi agaasimaha guud ee ciidanka dabdamiska Soomaaliland dhalinyarada halka hortayda joogta ee u diyaarka ah inay nasiibkooda iyo calafkooda ka qaadaan baaqaasi aanu sameynay ee la xiriira xubnaha loo tababari doono ciidanka dabdamiska magaalada Ciirgaab insha Allahu Ta'ala in la soo xulo marka koowaad sidii looga bartay imtixaankaasi wuxuu noqon doonaa imtixaan insha Allahu Ta'ala ilaahay inagu guuleeyo dhammaanteen oo sinaan iyo cadaalad ah ciidanka dabdamiska idin baaqay in 25 kaalmood bannaayeen baaqaasi la sameeyey waad ka soo jawaabteen jawaabtiina inay cadaaladii ka soo baxdaa waa waajib weeyaan imtixaankani waa caddaan weeyaan wax qarsoonii kuma jiraan haddaan isaga ku daadago saddex qaybood uu ka kooban yahay imtixaanka aynu bilaabaynaa saaka sidii la idinku sheegay qoraalkii rasmiga ah ee ka soo baxay taliska ciidanka dabdamiska sidoo kalena waxa iyaguna geestooda halkaasi hadalkaysa kala dambeeyay isla markaasina soo dhaweeyay imtixaankan lagu kala saarayo dhalinyarada ee daaha furan maayir ku-xigeenka degmada Ciirgaab Saalax Ismaaciil Cabaas ee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ciirgaab xogayaa dowladda hoose Saciid Cumar Caabi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag Cabdirsaaq Maxamed Faarax waxaynu isugu nimi daafurka imtixaanka ciidanka dabdamiska degmada Ciirgaab oo aynu fadhino garoonka weyn ee Daalo shaqaalaha dabdamiska inay maanta inaga qaadaan imtixaanka 25 qof oo u shaqeyn doona degmada tan gaadiidkeeda lana soo tababari doono iyaguna marka ay hawshaas ay imtixaanka cidii ku soo baxda ay geyn doonaan halkii ay ugu talagaleen waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu imtixaankaasi noqdo mid khayr qaba waxaa maanta farxad noo inaannu halka ka daahfurno tartankii xorta ahaa ee ay inoo qabanaysay hay-adda dabdamiska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo halka inoo ku timi iyadoo oo diyaarinaysa inay qabato tababarkii dhalinyarada ku soo baxda dabdamiska ee loo qaadan doono dadkaas oo ah 25 xubnood 25 ka xubnood maanta nin walba nasiibkiisa ayuu ku harayaa ama ku soo baxaya waa tartan furan oo xor ah oo xalaal ah lana hay'adda dabdamiska aad iyo aad baad u mahadsantihiin waanu idinku mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee habsamida leh aad u wadaan hawsha iyada ah ee wixii aynu inta badan sugeynay maanta aynu u taaganahay sidaa ay inoogu soo xulaan saraakiishaas iyo ciidanka ay loo yimi u qaata sida hadda aan u aragno aan u hortaaganahay waxay u socdaan si cadaalad oo habsami ah oo aan inaba caadi ahayn oo hore loo arag waxa uu leenahay wax kasta hadday sidaa u socdaan wax waliba waa hagaagayaan waxaynu halka ku daahfuraynaa imtixaankii ciidanka dabdamiska waxaan kaloo halka ku soo dhaweynaynaa agaasimaha waaxda dabdamiska ciidanka dabdamiska iyo saraakiisha la socotay iyo staafkiisa waxaan ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu kuwa khayr qaba inoo soo saaro horta tiro yar weeye waxa laynaga doonayaa tiro badanina halka waa safan tahay wixii ilaahay u qoray kriteriyada buuxiyo shuruudahana waan rajaynaynaa inay noo soo baxaan gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka ee gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhankiisa soo dhaweeyay imtixaankaasi dhalinyarada lagu kala saarayo hay-adii dabdamiska oo qaadanaysa shaqaalihii dabdamiska gobolka Sanaag ama degmada Ciirgaab tiimkan loo yimi agaasimin wato aad baan u soo dhaweynaa run ahaantii
waxayna wadaan hawl fiican oo baahi badan loo qabo oo ay gobolada oo dhan soo mareen annagana ilaa shalay dabku oo nagu badnaao waqti fiican buu nagu soo beegmay ardayda meesha la qaadanaya ama dhalinyarada la qaadanayana waxa weeye ama dherer ha ku hadho ama miisaan ha ku hadho wixii miisaanka u qoran ayaa la qaadanayaa oo sharci ah wax waasi la yiraahdo iyo wax oranayaana lehna ma jirto waxa weeye xaq baa lagu qaadanayaa daacad baa ka muuqata waanu goob joogayaal baa u nahay waxana ay noqonaysaa markii ugu horeysay magaalada ceel gaab ay yeelanayso ciidam damdamisa oo u gaara cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceel gaabo